cilmi baarayaal ku sugan Sweden ayaa waxay sheegeen in wadarta qarashka ku baxa militariga adduunku ay kor u kacday ku dhawaad $2 trillion sanadkii la soo dhaafay, inkasta oo fayraska corona uu dunida dhibaato weyn ku hayo. Sare u kaca 2.6% ayaa yimid xilli ay dunidu wajahayso hoos u dhac dhaqaale oo aad u daran. Sida Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa lacagihii loogu talagalay in lagu xakameeyo fayraska corona ay weeciyeen maalgelinta militariga, halka dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika uu kharashaadka militariga kordhiyey 3.4% oo u dhiganta in ka badan $18 billion. Macadka cilmi baarista ee nabadda caalamiga ah ee Stockholm wuxuu daaha ka rogay 5 dal ee ugu badan qarash garaynta militariga, kuwaasi oo kala ah Maraykanka, Shiinaha, Hindiya, Ruushka iyo Ingiriiska. Kharashka militariga Maraykanku wuxuu kordhay sanadkii 3-aad oo xidhiidha, halka kharashka militariga Shiinuhu uu kordhiyey sanad kasta oo ka mid ah 26-kii sannadood ee la soo dhaafay. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.